بروتوكول تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. صومالي هنولاتو صومالي هنولاتو هاي أما سنتين مايمو ساسوير بسم الله الرحمن الرحيم مدحوين ياشي هوري صوماليا رئيس وزير ياشي هوري صوماليا قدون كلابد عقل بارلمان كصوماليا مدن ياشي لابد عقل حبناها قولها وزير هذا قدوميها محكمة السرع مدحوين ياشي مامل دولة قبالي ديادا تلياشا عيدنكا ما دحضا يحبناها متله دولدها عن صاحب كنهي دبلوماسيين تا صوماليا اي هل كان جوغة قيبها كالدوان اي بلشادة صوماليا دمان من مرتي الشرف تا اي هل كان فرده اي دمان بلشوين تا صوماليا انا داوانا يوحان كله اي هل كان سلامة اسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام دير كدب وحان مركا وغوه الرئيس هالكن كبو قادين اياه قدون كالبضا اقل اي بارلمان كصوماليا ايوه مدنياش اللبضا اقل سيدي حبس ميدالا هايد اي اصو اقاسمين دورو شوين كي دالكا كدعي وحان سيدو كالي امان بلارن اجيدين اياه مدحدي دولد دي هوري oo ay ugu horeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rais Wasaare Umar Cabdir Rashiid kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagalintii hanaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen iyagana ku soo shaqeeyay iyagoo ku soo shaqeeyay duruufo aad iyo aad u adag waxaana kaalintaas aan kaliidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol waxaan dhamaantood ugu mahadcelinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag sidoo kale waxaan hanaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn mudanayaal iyo marwooyin Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyay oo aan soo wada shaqeynay muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyadooda qaadatay sanadkii 1960-kii mudanayaal iyo marwooyin dowladdeenna waxaa horyaal caqabado aad u fara badan inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security waxaa la qaban karaa
ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4 sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira. Laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay 22 sano oo kale. Sidaas darteed, waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4 sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anigu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cizadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadamnimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyay shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jiheynta muruqa iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta heykalka dowladnimo, xoojinta hannaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin sida mushaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Djibouti iyo Ethiopia, runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10 sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay, waa inaan mar walba xasuusnaano. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa hadduu Ilaah yiraahdo in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyay abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'aanaya iyo dhulka xaalufay waa kuwa aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluush oo marar badan horseeday macaluul fara badan sida dhacday sanadkii 2011, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabku dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas kale oo kaashanaya
خبراء جذها يدبدا وحا وحن لا إيمان دونا استراتيجية عد أو لغو وابتو آفدا أبارة استراتيجية أس أيا كو قطمي دونتا مباديد عالمي غا اي أتكيسي غا أفوينك أما resilience انتاس أن روبلا أن وحبا لغا قبان كرن إلا وحي إلهي شغدي ساهي حدنا وحا لو ديار قروبي كرا نتيجة كدالتا مدن يالي مروين ديبو هشي سينتو واجي دي سعود كصوب بلاودي دور يتوان سانا كهر ولينا واي سعودان دولة دينو وحا مسؤوليات غارة اسكا ساري دونتا لما يستركي ديبو هشي سينتا بلشو وعيب وحا عيب نغوة إن سانتك لبادو كوني تدوي توانك أي ولي kala qabsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan habeenkii lay doortay soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan dibo heshiisintu ma aha in la isugu soo in la is soo hor fariisto oo kaliya mararka qaar kood waxa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in la isku soo dhawaado dowladeen waxay xoog saari doontaa dib u heshiisinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo waxaana u mahadcelinayaa madaxdi iiga horeysay xilka oo dadaal buuxa ka geystay arintaas iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika oo runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayno shaqadii halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayay dawladdeenu waxay la iman doontaa hanaan cad oo loo maro dib u heshiisinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah duula yiraahdo wada hadalladii u dhaxeeyay dawladda dhexe iyo walaalaheen Soomaaliland waxay ahayd talaabo wanaagsan oo hore loo qaaday waxaan naga go'an in aan sii wadno si aan uga mar dhalino haddu Ilaah yiraahdo mudanayaal iyo marwooyin sareynta sharcigu waa udubdhaxaadka dowladnimada sida ugu haboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeynta nidaamka cadaaladda dalka dowladeenu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku sameyn doontaa nidaamka cadaaladda waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa haddu Ilaah yiraahdo awooda sharciga waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sareeya oo loo sinaado mudanayaal iyo marwooyin waxaa biyo kama dhibcaan ah in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladooda waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqeysa ee aan ka shaqeysan mid u adeegta mid u adeegta ee aanan ka adeegan mid u turta oo aan ku tuman mid u roon oo aan raran taas si loo helo dawladdu waxay qaadi doontaa talaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dawladda dawladdu waxay astaan u noqon doontaa adeega shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dawladda taageeraan ilaa iyaga iskale waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga
waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso maxaa yeelay daacad kastaan ahaado waxaan ka shaqayn karaa oon maamuli karaa wixii lii dhiibtay marka waxaan ka codsanayaa shacabka soomaaliyeed inay dowladdoodu taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan mudanayaal iyo marwooyin marka laga soo tago amni xumada cadowga labaad ee ragaadiyay dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakhri oo baahsan shaqala'aantu waxay ka mid shaqala'aantu way ka badan tahay 180 taasi waxay keentay in dhallinyarada soomaaliyeed oo matala in ka badan 70% ay rajo beel noqdaan isla markaasna dalka ka hayaamaan iyagoo u baxsada yurub iyo ameerika in badan oo ka mid ah oo wiilasheenna iyo gabdhaheenna waxay ku dhammaadeen oo ay ku baaba'een ay ku dhinteen badaha u dhexeeya afrika iyo yurub qaar kalena oo badana waxay ku jiraan xabsiyada ku yaalla dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan aniga waxaan ahay waalid leh caruur furaya ah waxaan dareemi karaa hanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye dowladdeenna waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha horumarinta qaranka ee xukuumaddii iigu horreysay ay samaysay in badan dowlad goboleedyaduna ay ansixiyeen isla markaana deeqbixiyaashu ay soo dhaweeyeen qorshahaasi wuxuu si cad u qeexayaa dhabbaha loo marayo kobcinta dhaqaalaha wuxuuna ahmiyad gaar ah siinayaa jihaynta iyo howlgelinta dhallinyarada soomaaliyeed qorshaha horumarinta qaranka ee 3 oo soo socota wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo iyo kuwo ganacsi oo aad u badan wuxuuna horseedi doonaa in la dhiso qaybo muhiima oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dalka dowladdeenna waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan mudanayaal iyo marwooyin soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka ah dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowlad goboleedyo iyadoo puntland ay horey u sii jirtay hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay insha allah waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan dhinacyada amniga dowladnimada ganacsiga iyo arrimaha bulshada waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si gaar ah waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac wadaageynaa kheyraadka dabiiciga ah xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobolada iyo dabcan wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo kuwa cadaaladda dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku buubi lahayd dowladda federaalka ah dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd iskaashigoodu waa lama huraan waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa insha allah dhammaan
xarumaha dowlad goboleedyada anigoo dhageysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10 sano ee la soo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotama laba arrimood oo muhiima oo xasaasi ah: 1, iskaashi; 2, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Mareykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonaa wakaalad ama hay-ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aan ah u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaar ah dalalka aan dariska nahay, waxaan la samaysan doonaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaan rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iideysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan dariska nahay aan siin doonaa ixtiraam ay naga mudan yihiin, oo ay ugu horeyso inaan faragelin annagu usan dhankeena ka imaan, aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran aan rabo inaan u diro nabadiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad ogtihiin, sanadkii la soo dhaafay qaraxyadii iyo ismadidintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaali ah, waxba galabsan, caruur, ciroole iyo dumar u badan. Darraad waxay ku laayeen 30 dad wax magarata ah oo waxba aan galabsan, oo caruur iyo dumar iyo ciroole ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badan ah ma horistaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idin la nahay inaan dhalinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhaweyno oo aan siino waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Al-Qaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonin inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa waqtigii waa dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed ay qaybsanaayeen, fursad yaad haysataan ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waa samayseen, waa lidin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhaweyno. Haddii aad ogolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan.
walaalayaal guud ahaan umada Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sida aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey agtaagan yihiin waxa loo bilaawday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil waxaan soo aragnay dagaal xaqjir waa ka gudubnay hadda waxaan mareynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn waxaan ku gaari karnaa annagoo wada shaqeyna annagoo u socona dhanka dimuqraadiyadda annagoo la shaqeyna dawladaha dariska annagoo kala shaqeyna dhanka amniga guud ahaan caalamka annagoo soo dhaweyna cid walba oo adduunka ah oo gacan la siisa ciddaana soo dhaweynayna annagaa soo dhaweynayna insha allah diyaar dawladdan waxay u tahay in ay ku shaqeyso sidaad filayseen oo aad ku soo dhaweyseen dawladdaani waxay ku shaqeyn doontaa amn inay ilaaliso ammaanada dadka waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuqmaasuq badan waxaan ka galnay sanadkii la soo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka shacabka soomaaliyeed iyo dowladda allah waxaan soomaaliya ha noolaato guul